waxay noqotay talaabo dhinaca horumarka loo qaaday oo ay ka muraara dilaaciin cadawga Soomaaliland markii ay arkeen mowjado dad ah oo ku soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliland gobolka Aqoonta ee Awdal Soomaalkanina waxa uu muujinayay laba macne oo waaweyn oo Soomaaliland mustaqbalka anfici karaya waxana uu noqonayaa soo dhaweynihi ka baxsanaa dadku inay xisbiga kulmiyo u codeynayaan iyo lolaha doorashada madaxweyne biixii oo gaala bixiyay safarkiisa gobolka Awdal inta looga gaadhayo magaalada Buurame ayaa sheegay sababta uu dadka u dhaxmaraya inay tahay laba qodob haddaba maxay ahaayeen micnayaasha uu xambaarsanaa safarka iyo kulanyada uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland dareen nuuceeya ayuu si kala kulmay gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa safar muddo laga fikirayay qorshihiisana laga baaraandigay ayuu madaxweynaha Soomaaliland saaka kaga ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyada oo uu markii uu xuduudka gobolka Awdal galay la kulmayay soo dhaweyna diiran iyo laab furan oo ay dadku ku qaabilayeen kumanaan iyo kumanaan ayaana isugu soo baxayay soo dhaweynaha madaxweynaha ma ahayn olole balse madaxweynaha Soomaaliland oo fasilaya faahfaahin dheeraadana ka siiyey socdaalkiisa iyo safarkiisu sababta ay qotada ku hayaan ayaa sheegay laba qodob inuu uga gol leeyahay socdaalka uu bari iyo galbeedba ku maraayo Soomaaliland lambar kowna waxa uu ku tilmaamay dadku duruufaha ay ku nool yihiin iyo sidoo kale wixii xukuumaddiisu ay u qabatay iyo wixii aanay qaban inuu kala ogaado tani oo dhinac ka noqonaysa isla xisaabtan soo dhaweyntiisuna ay ku lifaaqan tahay ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay 7 sano kadib mudaxileedkiisii ay ka dhiman yihiin 7 isho inuu doonayo inuu ogaado dadka duruuftooda iyo deegaamada kala duwan ee uu soo cagdhigay ujeedkiisa labaad ee safarka madaxweyne biixii ayaa waxa uu sheegay inuu yahay fariimo ay dadka reer Soomaaliland ku muujinayaan midnimadooda oo cadowga u dirayaan sida ay isugu duuban yihiin haddii la ogaadana waxa ay ka qabanaysaa wax badan duulaamada haatan lala maagan yahay bariga iyo galbeedka Soomaaliland haba ugu horeeyaan wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo haatan si weyn u dardar gelinaya burburka iyo kala tafaraaruqa Soomaaliland gobolkan oo xuduud la leh wadanka Jabuuti ayaa si gaara u saameynayay qadiyadda tan waxana ay ka duwanaanayaan dhammaanba safaradii uu madaxweynuhu ku maraayay gobollada kale ee Soomaaliland Sanaag iyo Awdal oo ah labada gobol ee haatan ay birtu saaran tahay hase yeeshee dadka reer Awdal waxa ay direen fariin rasmi ah oo muujinaysa qaranimada iyo isku duubnida Jamhuuriyadda Soomaaliland wax wada lahaanshaha iyo inay dhisteen oo taageen iyagu calanka tawxiid kale ee maanta dushooda ka babanaya madaxweynaha Soomaaliland ayaa khudbado kala duwan oo uu jeediyay dadka reer Awdal waxa uu ku lifaaqay codku inay gacantooda ku haystaan haddii uu shaqadii hore ka soo baxay oo ay u bogeen 7 sannadood waxqabadkiisiina uu doonayo inay mar dambe doortaan haddii kalena ay iyagu leeyihiin ikhtiyaarka inkasta oo qabanqaabada iyo abaabulka dadka reer Awdal ay socotay in muddo safarkuna uu ahaa mid la qorsheeyay oo si weyn looga baaraandegay waxay se u soo dhaweeyeen si dareen leh dadka reer Awdal madaxweynaha Soomaaliland iyo kulanyadii wafdiga ahaayee uu hoggaaminayay waxana ay ahayd laab furnaan iyo marti soor aan mucaarad iyo muxaafidba loo kala harin iyadoo uu yahay madaxweynuhu astaantii qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 7 sannadood oo uu talada soo hayay madaxweyne biixii ayaa gebagabo ku sii dhow 7-ka cisho marka ay dhammaatana waxa ay dadku go'aan ka gaarayaan madaxweynaha ay siinayaan awoodda 5 sano ee soo socota